Okay, Danley, I'm my son. Wa gabadhi ama wa horyaalkii fanka Djibouti nimca jaamac. Burtayra buha der. Barnaamijkani waxaynu ku soo qaadanaynaa isbeddelka laga doonayo Djibouti oo muddo ku dhow 30 sano ama 42 sano ay iska maamulayaan koox loogu magac daray kaliyayaasha geeska Afrika qaar ka mid ah. Laakiin waxa maanta barnaamijka igu martiya waxa weeye waa dhalinyaro kaadoon wadayaal ah aan ku bilaabay faahfaahyo aw taqaanaan oo ah ninka qaabka entertainmentiga ama comedy-ga ku soo gudbiya cabashooyinka ka jiraahay Djibouti. Waxa ku xiga ninka kale oo la yiraahdo Fahmi, waxa ku sii xiga nin kale la yiraahdo Wasame. Sidaas ayaa maanta barnaamijka igu diyaara oo aan ku eegaynaa tacdiira ka jira Djibouti, dhaqaalaha faraha badan ee ka soo baxay dalkaasi xagee la geeyaa, maxayse og yihiin dhalinyaradan, maxay doonayaan, ma mucaarad baa iyagu, mise waxay doonayaan in dhibaatada iyo caburinta lagu hayo shacabka Djibouti ay ka baxaan, ma waxay doonayaan inay noqdaan kuwa xorriyadda calanka u sida. Waxaan ku bilaabayaa oo aan barnaamijka marka hore weydiinayaa su'aashaas faahfaahin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa dhammaan daawadayaasha iyo maasha allah suxufiga madaxa banaan ee Daahir Cali Sow. Runtii waxaad ka dhawaajisay in isbedel doon iyo ummadawaa ku maqlayaa. Aniga aad baa ku maqlayaa. Waa ku maqlayaa, aniga aad baan ku maqlaa. Waaya faahiye qadkiisa ma fiicna fahmi adiga gudub. ما شاء الله ان وانكم اغلى طاير واي هي فهم هي ادي اسكو سو واسمك سو واسمك سو سفيعه سفيعه ادي اد وانا مليا خطك يا كير سكلا فهمي يفهينا وسكنا كسو عليه ان شاء الله واه ويان ادي اد دورتا واد ما سطاي سنه معتي noogula qaybiga qaadanaysid Daahir kulli waxa weeyaan nin walba dareen iyo maaragtay damiir buleeyay waxyaala aan la qaadan karin oo maaragtay umadeena dalka gudhiisa ku dhaxaysta dalkooga iyo maaragtay sheekooyinkan dambe hadda socda daraadood iyo maaragtay gaar ahaan anoo hadaan dhalinyarta dalka Djibouti aan nahayba aan maaragtay waxaan odhan maaragtay nafteena ugu kalifnaa oo u hadalnaa oo de hawlahan baa lagu jirnaa marka hore marka waxa weeyaan waayeen marka imanka idinku ma xisbi mucaalada ahaad uma taqaana u bilowdeen kacdoonku mise dhexdhexaad iyo dhexdhexaad isbeddel doon haatii anagu miyiniyadeeda kow ugu weyn waxa weeyaan waa isbeddel lama oranayo anagu ma oranayo haddii kulli xisbi ma ka tirsan nahayo kama tirsan xisbiyada ma sheegaysid mucaaradka inkastoo de waxyaalo badan aan maaragtay aanu iska raacsanahay amba aanu ka midaysanahay amba ugu darabno sida maaragtay isbeddelka la sheegayo dalkeena loo rabo dowladda iyo Djibouti loo rabo isbeddelkaas iyaguba way rabaan oo taa waa laga mideysan yahay si xisbiyada mucaaradka deegaanka programme kari ajende kale leeyihiin oo anagu aan waxba ka ogeyn de aanba aan kula jirin hadii la yiraahdo caadi ahaanba waa yahay warsan YouTube ninka leeyahay faahfaahin barqad miyabaha waaweyn weeye inaan barnaamijka Djibouti xaggiisa aan eego markaan muuqaalada daawaday waxa soo baraha oo soo duqaalo goore ana friida ma helna xitaa friida ma haysano waree Soomaaliya friida uu xiliin nagu caawo waxa soo gashay adigoo leh war meeshaan 42 sano mooshin laga maqal xildhibaano mooshin Soomaadal qaadaan cidna mooshin lagama keeno waxa tii waxyaabaha soo jiitay waqsibay Djibouti aan xilligan eego waxa tiri sanadka 2019 ayaa Djibouti fiinid laga shaqaynaya waxa tiri ma taqaana waxyaab badan baad ka hadashay waxaad ka hadashay nin wari nin dhalinyaro ah oo Ismaaciil Umar Geelo hordeeyay sawirkiisa tii Google kala soo baxay soo geliyay Facebook ilaa hadda noloshiisa aan lahayn bal iyo waran goobay kugu dhalatay arintani noorta asalaamu calaykum aad baan islaamayaa codkayga ma la maqlaa baan maleynayaa tii wanaagsan baa lagu maqlaa aad baan Daahir ku salaamayaa warkaaga mahadcelinayaa warsamana waa salaamayaa dhamaan inta kale waa salaamayaa horta runtii
kule dareen baa igu dhaliyay inaan istiqo sala ama si xaqiiqada ay saaran tahay inaan u gudbiyo fariimaha dalka Jabuuti ka jira. Runtii markaad aragto dalalka jaarkeena ah waxyaabaha ka jira iyo xorriyadda ay haystaan, dadka qaar baa odhan kara marka Jabuuti la yiraahdo waa nabad, waa dal horumaray, laakiin aanan xorriyad ku haysan, aanan hadal ku haysan, aanan wax shee ku haysan baa yaa dalka Jabuuti jira. Marka waxaa la isiri bal fariin ahaan ugu gudbi si dadka ay ilmo yar ilaa qof weyn uu daawan karo fiidiyogaaga wax uga fahmi karo. Imika tusaale oo kale waxaad soo qaadatay tamooshinka oo kale aad soo qaadatay iyo wax fara badan. Tamooshinka oo kale waxaa kalibasa imika dal 40 sano jira oo mar walba madaxdiisa iyo dadkiisu ay mar walba leeyihiin dimuqraadiyad baan haysanaa, saasaan haysanaa, aana qof la bedeli karin, qof la odhan karin war shaqadiisii buu gabay, mooshin laga keeni karin, wax la kamayn karin. Dalka Soomaaliyana intaasoo madaxweyne, intaasoo mooshin, intaasoo wax la qabtay. Marka waxaan isweydiiyey annaga maxaa noo diiday, annaga sababtan maxaa noogu diiday inaan qofkayga la xidho u hadallo, inaan wasiirkayga aan ku haysan maad aragtay shaqo wanaag iyo wax wanaag aan diidi karno, aan odhan karno war maxaad noo haysaa, war waanu ku diidnay qof kale oo danta iyo ummadda wax u qaban kara hal la keeno. Horta waxyaabahaas igu dhaliyey inaan fiidiyo yar oo qosolan sameeyey. Wayay waxaa iga warataa nolosha hadda waa sidee wiilkii sawirka Ismaaciil Cumargii lasoo dhigay, mataqaana madaxweyne Ismaaciil soo dhigay ee Facebook Ismaaciil horta iyo shirka Afrika ee meelaha dhex fadhiya, wiilkii iminka ma lasoo daayay war makaa wax. Horta wiilkaas markaan lagu leeyahay meesha dalkii cadaalad baa taalla iyo sawir baa qof lagu xidhay, kolley dadka caqliga laskuma qabanayso. Wiilkaas sawirka isagu goobta shirka muu joogin, kamu qayb gelin, laakiin sawirkaas waa ku googlaha ku jira cid walbana ay haysato. Isagoo dareenkiisa sheegaya ayuu soo dhigay, xadhig buula ku mutaystay muddo aad u fara badana, cid ka hadashay, cid tiri maxaa dhacay, familkiisii cid caawisa, familkiisii cid la hadasha, familkiisii cid xuquuq la raadisa, midna ma jirto. Wiilka waxaan war ku hayaa ku hayaa aan dee la hubin in wiilka hadalad dambe dabadeed wiilkii la sii daayay se la sheegay, laakiin ma hubo wax xaqiiqa oo aan ka haya, midna ma jirto. Laakiin waxaa meesha cadaadaysa waxa weeye in aan qof una hadli karin iska daa madaxweyne wasiirka haddii si khaldan wax uga sheegto inaad xarig ku mutaysanayso waye. Marka dhibaatooyin fara badan oo noocaasa ka jira, dadka waxaa la isweydiiyaa waxaa la yidhahdaa Jabuuti waxaa ku nool 1 milyan oo qof oo xabsi dusha ka dooyana ku nool, 6 dekedood ayay leedahay dadka Jabuuti ayuu leeyahay, dadkuna gaajay ka cabanayaan. Waxaa lagu leeyahay kooraan mare, dadku waxaa loo leeyahay waxaa haysa kooraan la-aan oo xagga markaan reer koonfur ku fasiro micnaheedu tahay koronto la-aan. Waxaa leeyahay dadku waxaa hayso wax leedo oo fara badan ku haysa kaneeco. Waxaa leeyahay maleeriyada ayaa aadka dadku cunayso oo dhakhtaradii iminka waa taa soo warta soo dhigtay dadkii dhakhtarada saf ugu jira. Waxaa leeyahay dadku waa keedan yihiin oo qofkay Ismaaciil isku qabtaan ama Marwal isku qabtaan ama Sakiri isku qabtaan kala fikir duwanaasho ay soo dhex gasho, markiiba qofka waa la takoorayaa, kooraanka laga cadaadinayaa, mataqaanaa waa la kadeerayaa. Marka ma kula tahay oo ma dhihi karnaa waa run koronto la-aan, kaneeco, kadeed iyo kaliyitaris inuu Jabuuti ka jiraa? Horta waa xaqiiqtaasi way jirtaa, qof ay ka daahsan tahay ama qof dafiri kara midna horta meesha ma jirto. Kolley waxaad u baratay marka lagu weydiiyo su-aashaas way kula fududaanaysaa, imika su-aashaas waa wax marka dadku u bartaan ama ay arkaan ama ay kusoo noolaayeen way fahmayaan su-aashaas, jawaabteedana way helayaan. Horta waad saas sheegtay, waa dad hal miyi ka hela, laakiin haddana xorriyad haysan, xabsi dee dusha ka banaan ku jira, kooraan la-aan, kaneeco, kaneecado iska daa, imika dhakhaatiirta dhakhtarkaa arkaysa waxaa jirta ardaydii iskoolka dhiganaya, iskoolka hoose oo dhan gebigood bari dhawood waxaa jira kaneeca ku wada dhacda. Marka daryeel la-aan dadkiina waxaa wax walba inuu qof u xidhnaado, qof madaxtooyada ku jira ama dowladda ku jira inuu noolaado, qofka kale laakiin uu xayawaan noqdo oo la daryeelin, caafimaadkiisa la ogaan, waxyaaba fara badan la ogaan, dalka way ka jirtaa taas, waan ku xaqiijina, waan wax runa. Mid baan ku darsay su-aasha ugu dambeysay markaad ka dhawaajisay daahiro in su-aal la isweydiiyaa fiican, kumaan kun boqol kun haddayna ka badnaynba reer Jabuutiya iyaa dibadaha saa ugu daadsan yurub oo dhan, Maraykan, maxaa la yidhahdaa, ilaa Australia iyo carabaha iyo Afrikada kaleete, isweydiintu waxay tahay
dalkan la sheegay in nabaddu ay taalo dadkiisa maxaa qariyay hadday dhibaato kaleeto oo systemkan ay wadan ayna olin dalka Djibouti ummadiisa dhan maxaa qaxooti ka dhigo adduunka ku baahiyay waa su'aal la isweydiiyo dagaal kama dhicin balaayo kama dhicin duufaan iyo qarax iyo wax kale nooma iman dal nabada weyan baa lagu leeyahay haddana ummadiisii oo dhan ayaa diyaadda ka joogta maanta heer waxa ay reer Djibouti ay gaadheen shicibka reer Djibouti dalkooda iyagoona futo ay ku mudaharaado aan lahayn inay maaragtay wiilkan jawaari leenaade oromada oo booqasho dalka ku yimido qoomiyadiisa soo salaamayay inay oromadu ay ku dhex mudaharaado iyo maaragtay ka suurtooday Djibouti dalabkii dalka u dhashayna xaq umala inay ku mudaharaado iskada daawo mucaarad iyo muxaafida marka waxa weeyaan xaq darada la sheegayo way jirtaa maahine way ku aftirsatay Djibouti 2014-kaas sano ee aan dowladda leenahay ismaaciil cumar geeli adeerkiya isku keen dhiibeen ama isku keen bedeleen xukunka 2014-kaas sanaba cadaadkan uu jiraa dimuqraadiyadda la sheegayo magac un baan ku maqalnay kuma hayno dalka Djibouti cadaaladda la sheegayo magac un baan ku hayno dalka Djibouti kuma hayno hadday waxa soo dhan jiraan madaxda mucaaradka ma aragtay dalka u dhashay adduun weynaha may joogeen oo may ahaadeen exile kumay wada jireen Sadaar Axmed Faarax Tariiq Soomaali maalinta maalima ka hor dalka kasoo baxay isaguna mushaakhadii culimada ugu waaweynay dalkeegu dibadda kuway noolaateen oo Kanada iyo Mareykanka kuway noolaateen marka waxa weeyaan way caddahay rendaha iska qaadaya mooyaana way caddahay inay dhibaato aad iyo aad u weyn ay dowladdan dalka maamusha maanta ay ummadeeda ay ku hayso Djibouti u socdaa waayahay waxa rabi inaan weydiiyo 42 sano waxa taliyaha ciidamada xoogga dalka ah ama military ama ciidanka Djibouti ah ee General Secretary Ibrahim sidee ku dhacaysa in maalintii waxa soo guuray doon xilka qabtay ilaa maanta in ma taqaanaa oo taliyaha booliska ahaado ma taqaanaa General Secretary ee taliyaha ciidamada military inuu ahaado General Secretary maxay ku dhacaysaa kula tahay maxay sababta aan loo bedeli karin oo khatar iyo dalka dhan maalintii uu qaatay xorriyadda ama dowladdu yeeshay ilaa maanta waxaan tarayo ciidan umartay u leeyahay waxaan siinayaa fahmi wa salaam alaykum alaykum salaam raxmaan alaykum salaam waarta ma lay maqla ma lay arkaa si fiican loo arkaa su'aashayda ma la socotaa kuugu celiya su'aasha igu celi horta daahir dhammaantiin waan salaamay ummadda soomaaliyeed walaalahayga reer Djibouti dhammaan daawadayaal aad baan ni salaamay salaanta salaamka taa ugu qiimo badan baan igu salaamay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu daahir su'aasha iigu celi wax ina waa la socday ina labaan socon maasha allah su'aasha daa kugu celi waxa weeye maalintii xorriyada Djibouti ee qaatay 1970-dii ilaa hadda tiyaha ciidanka militariga ama ciidanka xoogga dalka waxa ah General Secretary Sheikh Ibrahim oo madaxweynihii hore isku heybooseeyeen madaxweynaha imi kale isku heybooseeyeen ama maasana maxay tahay wax generalka qof bedesha ka Djibouti biya laga waayay miyuu generalka Djibouti hal general miyuu qabaa daahira horta taliyahaasi General Zakaria Sheikh Ibrahim horta waa nin la soo shaqeeyay ciidankii gumaystihii amba gaaladii Faransiiska ahaa la soo shaqeeyay waa nin hawlgab ka galay dowladdaasi Faransiiska ciidankiisa oo haddana lacagtii hawlgabka qaata keligii ma ahayn isaga iyo labada janqaal ee kale Cali Xasan baan jeclahay lacagtii hawlgabkana way qaataan tanna way qaataan oo mushaharkoogana way qaataan kullayna ma daragtahay waaminaad dhinaca ka timiday maxaa ku dhaxdaa kaba aqoon badnaa kaba karti badnaa kaba wax qabad badnaa saraakiisha kale rag badan oo waxaa jira maad aragtahay oo qoonka qaar badan oo waxaa jira tacliin leh qaar badan oo iskuulada ugu tala galay militaryada adduunka soo dhameeyay baa jirta waxay ay soo baxdeen iyo kharashkii ay dowladdu gelisayba guryahooga la jirfa waa nasiib daradana haysato qaabka weeyaan marka iminka waxaad ku nooshihiin General Secretary la bedelayo ciidanka uu baabaayaa haddii Ismaaciil Cumar Geele xilka laga qaado dalka uu dhamaanaysaa micnaha ilaa 42 sano micnaha ku nooshihiin nolosha noocaas oo ma ah
dimuqraadiyadda aan maqalnaa Jabuuti waa inta saasaas maaha daahira waa dimuqraadiyaddu kolba way gees badan tahay kolba wajiba leedahay waa nuucna haysta tan haysana way waayay haddaan sii raacsado ma taqaanaa daahir ahaan faarax daahir daaf ayaa wuxuu tafatiri ka ahaa wargeyska soo bixi jiray Jabuuti sanadkii 2003 marka waxaa dhacday daahir daaf wuxuu qoray warbixin oo ka qoray jaal fikri oo uga hadlay hablaha fanaaniinta mutaqaana kooxda loo yaqaano xarbi ee ciidanka xal ka tirsan in uu si xun dhar gaaban ii xirta yiraahdo sikiriye ee halkaa ii ciyaara aniga ii heesa aqalka ii masaxa gaariga ii waxay dibatay daahir waa la xiray sidan xasanno nolosha intaad ogtahay waxaan kaa xasuustay oo warbixinteeda ka mid a gabadhii la yidhaahdo faa'iise dhalaar haddaa xasataan kooxda xarbi ka tirsanayd waa tii qaalis heestii dumeero markii ay dagaalkii yartirii Jabuuti markii soo laabatay wato Ismaaciil Cumar gii la siiyey bilad iyo lacag abaalmarina dabeetana waxaa laga war helay markiiba gabadhii oo mataqaanaa iyadoo uu leeleeyay oo la orjinayaa gabadhii oo la xiray saddex alif ee saddex xarig lay ahayd ee laba xarig la hoos la leexsiiyey ee sakiriyo uu aad ula jaalan jigray lagala cid nolosha saas ahayd miyuu weli ka jirtaa dhinaca ciidanka markaa fiiriso oo jaalsakiima saasuu gabdhihii ku samaynayaa weli wix laga qoray xilligaas mise waxaa leedahay waxbaa iska bedelay daahirow kolley wararkaasi waxna jira waxna waa lagu daraa anigu garan maayo in maxaa ku idhaahdaa hablahaasi qaanu loo xulo janqalkii hormara uu noqdo waxaas arrinkaas anigu maayo kuwan ogahayna maaha kuwan arkayna maaha laakiin dhibaatooyin ay qabaan baa jirta hablahaasi dhibaatooyin haysata baa jirta dhibaatooyinka haysata waxaa ka mid ah shuruudda marka ay soo galayaan ciidanka gabdhahaasi waxaa laga saxeexaa inayna muddo shan sano inayna guursan karin muddo shan sannadooda in ayna guursan karin waxaa kaloo saxeexaa gabdhahaasi xero caasimada ku taala Jabuuti bay ku dhex nool yihiin waxa ay fasax haystaan oo la fasaxaa maalinka khamiistii iyo maalinka jimcihiiya oo laba kooxood loo kala fasaxo midba afar saacadood la fasaxo afartaas saacadood kooxna khamiistii baa la fasaxaa oo reerahooga amba laba kilomitr ha u jiraan amba labaatan kilomitr ha u jiraan kuway reerahooga u muuqdeen baa xitaa la fasaxa afartaas saacadood afartaas saacadood waxaa waqtigii ay tahay inay waalidkeeda u tagto hooyadeed iyo abaheeda u tagto iyo waxay dan ay suuqa uga baahan tahay ay maad aragteheeda soo gadato ay suuqii ay u tagto waa haween waxay ismarisa u baahan tahay waxtimaha ay ku xirata u baahan tahay anyway mushkiladaha kale hablahaasi haystaa habluhu isba wala raacsana ciidan walba habluu leeyahay booliisku habluu leeyahay jandaaranku habluu leeyahay ciidanka jamhuuriga garda republikaanka la yidhaahdo iyaguna haween bay leeyihiin haweenku isba wala raacsana haweenka militariga ee xerada sisooda ku xidhan ee armeega hoos yimaada habeenka dhibaata haysata xitaa looba ogola gabadhu haddii ay maad aragtay ayna xaas lahayn haddayna single ay tahay gabadhaasi in ay masarkii diinteena islaamku ay noo fasaxday ee lana nagu amray ee timaha asturayay xitaa waa loo diidaa gabadhaasi haddaana la qabin aynanba reer lahayn waya waa kuwa militariga kuwa kale xitaa maad aragtay la dagaalan baa lagula jiraa mar walba taliyuhu ka yidhahdaa war maxaad sidan maxaad hablaha masarka ugu xidhaysiin waayo sidan baa laga yidhahdaa markaasi kuwaasi ekadooda haddaan kuusoo koobo dhibaatooyinkaaba haysata oo ay ku jiraan iyagoo ruqsa aanan haysan ikhtiyaar aanan lahayn marka isagii ilaa uu ka go-ay waad ka sii wadaynana kolley warkeena kolley saad la socotiinba asxaabta qaaliga waxa weeyaan kolley maanta daahir cali sow
ومشا نشا ماركتين لفلي أو هذا الجود أكلنا يعني جارهان ذلك إنه بتوين كبدنا يكذير هذا بدنا يكذير ده واحد كل السؤال لو قبنا عنك شخصياً يوم ماركتين واحد منكم خبتين به في هذا ماركتين وبد صوت من كرتين هدي أبد قرر نوسو قرسيسين يا أبد ماركتين يا أبد هدو طول تلقى عفن لي فرنا تلفون كاتسو هذا الشيء تلفون كاردو ونسين دونا إن شاء الله دونك واكا سأل الصعدة رجية دمر انت دمكي دي بجوكتا سوما لوين وردن انت من الفهم يسا كسو اللو هذا شارتا ماركتين كسي وضا دفتا سي ومد داير واد داير واد صولا تي ولكم باك ما نفكي ها marka aan runta si shar garay oo si gaarsii asxaabtiina iyo demaratay u tii kullay ku taxanay ma mar dhageysanay hadda daahir ma maqlaysa may wareen ma hayo anagu waan ku aragnaa waan ku maqlaa ma maqlay may aniga ma arko mana maqasha hadda kaana soo galay okay hay ku soco way ay faahiye waxaan ku weydinayaa waad aqtaa suudaan ugu dambeysay dalka carabeed iyo dalka afrika kaliyaasha ay istii dadkooda way banaan baxayaan way ka saadoos qaadayaan kaliyaasha maxay kula tahay shacabka dugud sababtay u banaan bixi laayeen maxay ka cabsanayaan in horta in shacabka suudaan iyo shacabka aan reer jibuuti horta isku mid maaha wala kala badan yahay wala kala geysan yahay wala kala damir wanaagsan yahay in horta in jibuuti waxa isugu habsatay waxa weeye horta waa baahi way an waxaan aaminsanahay in dadku hadii ay aaminaan ilaahay inuu asaaqad bixiyo haday aaminaan inuu ilaahay uu dadkan asraaqo una qof bilaa adan asraaqin in waa hore garan lahayn kacdoonka oo suudaan way ka soo horri lahayn baan aaminsanahay dhibaatooyinka jirta waxa weeyii in intuu ay xaafad walba ay ka fikirayso wiilkeeda u shaqo tagaya ee aaminayso wiilkeeda in masaarifta u keenaya in intay leedahay war joog war badah gali war maxba maxa war qoraalka laga jiray intay leedahay in dalka Jabuuti gacdo kamay laakiin haday umadu aaminaan in isbeddelku uu wax fara badan u soo tarayo in xaq oo la raadiyay ay dhanka Ilaahayna ay wax fiican ka helayaan in isbeddelka kuma soo baxayaan aniga misna dalka Jabuuti laakiin markuu waalidku fasaxo oo garto idhaahdo ay aaminaan wiilkooda ama gabadhooda inay xaq ku doodayso inay wax xaq ay ku leedahay inay raadinayso markay waalidku ogaadaan ama dadku ogaadaan marka Jabuuti kacdoonkooda cidna la weydin maayo insha Allah laakiin waxaan aaminsanahay intaas ay soo bislaanayso imiga maadaama ay baahi far badan caafimaad darro in dhibaato far badan maadaama imiga jirto dalka way ay waxa la sheegaa dhaqaalaha ugu badan Jabuuti saddex meelood ayuu kasoo galaa ayaa la yiraahdaa idinka hiil walaal ee Soomaali jooga dekedaha lixda lagu sheegay ee dekedaha waaweyn ee Jabuuti ah iyo taniska ciidamada shayuhu ay joogaan ee jagada iyo mareykanka iyo faransiiska iyo ingiriiska iyo qol walba ay fadhidaan dhaqaalahaasi idinku maxaad joogtiin sida loo maareeyo meeshii maraa meesha la geeyo cidda la siiyo daahir haddaan isku dayo wax yar inaan ka jawaabo su-aashaadaas dhaqaalahaasi waxna waa jira maxaa ku dhaxda waxna ma jiro markaasi haddaan isku sii dayno sida uu u kala kooban yahay waxa igu jira waxaan kaa siin karayaa markaasi dhaqaalaha horta haddaan ku horeeyo inta xerooyinka ciidamada ajaanibka ee dalka Jabuuti degan waxa naga soo gala sanadkii imika Francisco waxa uu bixiyaa 142 milyan oo euro ayuu bixiyaa sanadkii Mareykanku 63 milyan oo dollar ayuu bixiyaa xerada Japan 70 milyan oo dollar ayaa bixisa intaas baan bas intaalo iyaga kaaga soo qaadanaya Spanish baa jira Talyaani baa jira inaho wax la iyo wax loo saxeexana la garaneen ayaa iyaguna jira Jarmal baa jooga Norwegian baa jooga Danish baa jooga ilaa Hollandis baa jooga intaas
واي حدي ان كاغي ما دو ان دكده ودنك جيبوتي كلي سدان اوكسون نحي يدا وحا اماريا ان مدحوينها ولالكي يا نيكلا او مخان كو دخدا او اد بو كلسون يحي ايا اماريا واي ان كلي وحيالها لغا سو سارايو waxyaalaha laga soo saaray iyadoo onan maanta aan chiefer xisaab sax ahna sheegay waxa aan ku qiyaasi karto sida ay wax u kala baxaan hadana waxa ay ku kala baxaan odka oo soo laba dhacayay warsama inta jartonik la fahan ugu soo xilay taaqadka ana ma dhimaqla sinada haa waxa ma la ugu soo laabanay hada si fiican la maqla أوكي وصل على بريا. تمدون قاضي خليس كتير. يا. سوق سوق داير وا. سوق أنا هاي جو. سوق. استعانوا سوق كيس مارك يا داير سوق كيس ما هاي وا. داير وكب حي وصل على بريا لكن سرعتك ما كنت بقول قصو. داير سوق كيس من هين ده. استعانت سوق كيس عن هلا. سؤال بدل ما نركي وانتي سؤالات اخرى سواء نركي ادنا ما كان حسن يعني ان شاء الله وني ودين دونا طاهر ما ودين دونا سؤال هذا رتين او دم بركا طاهر اسبر ان هذا الشيء ما تو اذا كان يفصح دونا طاهر اللي قاعد يدري ان انا غير الله يغار عن سؤال بدل او قبا جيت طاهر اسغا ويدين فوس ويدين دونا اسغ بلورتا كدرغو فهم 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 ان نقلها كلا waxa weeyaan horta waxa imi shahar siinaysay waxa lacag siinaysa Amazon korta iyaga gooni uga dhig hadaba ciidanka Djibouti ee ku sugan in wadanka Soomaaliya khaasatan Hiiraan ku sugan oo saddex meeloda way wa oo baladweey bulla burde iyo Jalaal Aqsa waye saddex daas ciidanka ku sugan iyaga oo lagu qiyaaso laba contingent inay yihiin oo ilaa 2000 oo nina 2000 oo deerag iyo haween isku jiraado 2000 oo shakhs 2000 oo qof waye labada kun in qalabka ay haystaan oo lagu qiyaasi karayo 160 gawaari marka aan isku wala geyno dibaabad gaariga masuulku wato gaaswalka booydi biyaha u qaadtay in ki kale qurtarna marka la isku geeyo waxaan qiyaas kaaga soo qaadanayaa xabada dibaabada ee Hiiraan dhex taala $120,000 bay saddexdi bilood ku kireysan tahay waxa ka wada tangiga ha tangiga halka tangi ee marta qalaamay qof ku dhisan yahay saddexdi bilood $120,000 oo dollar. Way. Rooyinka aan ku soo sheegay marka la iska dhaafay lacagta ayaa qaadanaya. Lacagta dawladda Djibouti baa qaadata. Taliyaha ciidankaana qaata. Way, ku soo. Account awleeyahan lacagtaas way ku dhacdaa. Dawladda Djiboutina faa'iido kaba soo gasho oo lacagtaas lacag khasnadii wadanka gashana ma. Way. ان تاس مركا لغا يقادو waxaan misaaladan kaaga soo qaato waa tankiga amba kaaraha kaadu taqaaneeyay waxa ugu yar meel asha leeyahay amba diirada qofba sida uu yaqaan ee sheeda wax laga eego waya taas baa ugu yar way jiraa oo saddexdi bilood balac baa la qaata waya baskooladu waxa ay qaadaa 17 xabadood waye waa automatic gaashar iyo toban kaasi
حبت كميدة حتى هيران كل حد وحاول علني سا راستا سي دولة الجبوتي كتم الدعم شان تاو علنيس هاي راستا كل حد عدا هيران ولو عليا دولة الجبوتي ويا هذا بقى وحا أن سؤال كقبا إن أما أدى شخصي مواطن دولة الصوماليات إن لابد كل يكون يتحكي إذا كجبوتي مركز لقيي لابد كل يلبي يتمنكي إذا كجبوتي وحا أي كبلا من قبل كهيران إن أي عشور كهيران مواطنين تا هيران كسوغن أما وحا اللي هيران سوق لأي waye Ethiopia FFR gowarida ka soo galay sanbaxsta ka soo galay in cashuur laga qaado waye wax ali iyo wixii madareeyay balaweyn aan babula burte in ganacsade in cashuur bixiyo la waye cashuur taasi ciidanka Djibouti ba qaadayay ilaa hadana qaada waygii ugu dambeeyay nin ajudona ayaa loo xil saaray hadal lacagta guray waye لعقت على سهاد المحل وقف لي هالكينا مريس ويا ويا عجرا إذا كجبوتي مرة جاي أن أم الصومالية أمنجا أي السودان أو أي لط الألمان ميليشيات كأرجع حسدا يا الشباب ويا لبكون يلبي التمكي إذا كجبوتي وح أي سبيان ماليشيا قبل كهيران لقد احتمي ومقعي قال لي راح مع مسلي ولي ما مقش ها واغانا ها يا مع مسلي واغانا رد شعبي دميين با يا شاب لطاق على ما لو سمي لكن حد ايبك قبيل يسوب دميك دميين با مع مسلي وحا سميي عيدا كجبوتي با سميي وحا ما وجددو دو اي حيد ان اينا لطاق على ما أرجع حسدا أم بالشباب إن كور تكان لا ضج على ما. ويا. أيضا كويا قد مر كاسيماش واحد لوجي إن طلاب طلاب ضج على ما نه. معها إن أي شعب أطباء بران سي أي ولد ضج على ما نبهوب لصيو. هذا النقطة. ويا. سومالي أيضا بيلاد هاي. ويا. أيضا كهوب لصيو ويا سي أي هدي أي أيضا كجبوتي أي جبال جليان. كوا الصومالي ده بحر أيه وفرنت هراي جلان. ويا. مع ويسلي إن مركي قدم إصابته اللقى كاني وحياة حيد أفر بقولنا إن إني بلال بردك جوجين أفر بقولنا بردوين هيك جوجين. ويا. نكبر حياة كم طولها وهذا مجيء سن من صنحي وح أو إذا ما دي الصومالي كمدها. إن وحى كوحي جاي إن أوت إن إتجا إن كوحي جاي نين كوماندون يا عم بقاش عن لسرة وعثمان الله يرحمه ويا عثمان كمان برا بقولي كوس وقعتي عيدا نما دولنا كبس عدوس ويا وافهم فهم يو ما قاعدش كين سوحان وحى وين وحى يبحي وحى وحصل قفز كعاد الشعرة أنت أنا مفهم كذا أقول ما إذا ما ركمنت هاي جبوتي يا كذا سلاجب يا ما كذا شيء كريش الواحد نحط نوع عارة وش وشان يسردون كوي وأو هلك راح ما كان إذا ما جبوتي يا كذا سنين أنا بريش كذا ما تري كذا ما نقطع وأو هلك راح ظاهرة وقفكو إنفورميشن كذا يلا عطنا وأو هلك لكن هو انتلجنس ريبورت انتلجنس ريبورت وي واحد كشي كاريس انفستيجيشن واحد اللي هذا جرتا داير واو هلك انا قفكو ان كو واحد نو قفكو انه عيدنا هادو وحنا كو شيغي عيد عيد كلفتي سو ما اوغا انت سراجيت شون ما هنا واي عيد كا حتى كو سوغاني ما اوغا ان وصل انا انا وقت بي قامد بس سؤال اي قبا فهي هذا الله الشعب الصومالي يمكن جود الله فهيو ما عطيه لين قابك فريق جبلين إن هرت مرة بعد ما سلام يا هرت إن حرش بانو هيا سير والرب كفرت كذا حرش بانو هيا بدل أنا الصومالي دورت حرش بانو هيا سيدا هن قطوس عفدا ما ده حبنان يقعد هذا مرك هل ده عفدا ما ده حبنان لكن ما ده حبنانا إن ده كصومالي ده وحلاه هي كلي
annaga laftirkayagu dhibta waa la qabnaa haddii wax qofidnu ka noqdo, haddii dowladda diidaysa, haddii wax samaynaysa. Laakiin waxa isweydiin tomada annaga maxaa dhacay Jabuuti, maxaa dhacay in Soomaalida dhado mar walba haddii waxaad arkaysaa BBC oo kale tusaale markaa soo qaato saxaafadda xarashka ayaa ku sheegaya, waxaad arkaysaa wiil yaro aroosa oo mudug iskaga guursada oo gabadhiisii u ooyey ayay BBC waqtu siisay markaas wiilkii wareysatay. Jabuuti marka la idhaahdana dad badan baa u baahan oo in la wareysto u baahan oo in xaaladooda loo kurgalo u baahan oo biyo la'aanta haysata, koronto la'aanta haysata, dhibta haysata, in wax laga weydiiyo, in ummadda kale dowladda jaarka ay la fahmaan, in lala ogaado. Laakiin marka mad saxaafi loo soo diray madaxweynaan wareystay heeba horumar baad gaadhahaa, marka waxaan fariinta u diray wax weyn, annaga maxaa naga kiin qariyay Soomaalida tiin sabab marka idinku nin muuqato ka yara arooska ee gabadhiisa u jeclaa isiga ooyey, annaga dhibaatadeeda maxaa idinka qariyayna Soomaalida faran? Su-aasha weydiinaya sabab maxaa naga naxmaad naga qarisan, maxaa annaga noo kii diiday ilaa annagaba dad waxaa jira ooyeya oo dhibaato la ooyeya oo gaajo la ooyeya oo dalxumo la ooyeya oo cadaalad darro la ooyeya jooga dalkayga. Marka anu dadka Soomaalida xarash baan qaasatan waxay ahaa daahirow waaya. Marka taas ahaan baan leeyahay waxa farinta faray waxa weeye in lays eego oo lays ogaado oo layska war hayaay dee Soomaalinimada ku jirtaa waaya. Marka taas ka baxaya Jabuuti shacabka dalahaasha maxaa leedahay? Jabuuti shacabka haddaan la hadlo horta hal shay keliya lahay oon laba lahayn haya. Waxaa la yidhi ama maa soo dhaatay haddii la dhimanayo dhareerka layska duwaa samar qofku hadduu dhirigu hadduu karsamana dee uu karsamo dee uu furtuura mugta waaya. Maanta waxaa joogtaa maan leeyahay anigu, maanta waxaa joogtaa waqtigii idu ku fursada fiicneed baad joogtaan, waqti waxaa joogtaan aad wax diidi kartaan, waqti waxaa joogtaa haddaad wax diidaan la garaabayo oo la odhanayo xaq ba u leeyahay inay diidaan waaya. Waqti waxaa joogtaan aad cid dowlad alliya dowladda aad jeceshiin ama wax alliya waxaad rabtaa aad soo dhisan kartaan baad joogtaan. Maanta waxaad joogtaan waqti la ogyahay shicibku awood u leeyahay, shacabka gacmaha isqabsada awood u leeyihiin, waqti ay waqtigeedii baa joogtaan. Marka waxaan leeyahay gacmaha isqabsada insha allah waa waayay warsame haddaan la haasho shacabka Soomaaliyeed fariintu maxaa leedahay? Horta waxaa la doonayaa inaan tuu hadda fahiye taabta inaan ku sii dabo kaxaan doonayay fahiye waliba uu ku soo gaabiyey laamahan ma aragtay amba jaanalada Soomaaliyeed oo dhan waxa anagu aan soo ogaanay markaan in badan aan daba socodnay soo baarnay inay 95% ay dhammaantood dowladda Jabuuti ay mushaar ka qaataan, sidaa daraaddeedna ayna uga hadli karin maxaa la yidhahdaa afeerada Jabuuti oo kaleete ama dee waxyaalaha ka dhaca Jabuuti. Dil baa ka dhaca, xarig baa ka dhaca, waxaana sheegayno wax jiro Jabuuti dhexeeda ka dhaca. Siduuba fahiye lahaaba wiil ooyey iyo soo sameeyey soo dhigtay BBC-du hadday intaa soo dhigayso ma waqti bay ugu weyday Jabuuti, maxay waxyaalaha kale soo dhigi waayeen? Wareysyadii ugu dambeeyey madaxweynaha ayaa ma aragtay waxyaalahaas oo dhan cadeynaya. Waxa ugu dambeeyey Jabuuti ama BBC maxaa la yidhahdaa Home Cable iyo maxaa la yidhahdaa kuwa Soomaaliyeed oo dhan ay soo dhigaan ayaa ku cadeynaysa. Nimcaturada bay ku tusayaan waxaanan jirin oo ay 20 qof ama 10 qof sarsare unay aragto ay ku nooshahay iyo ku soo doonayaan ay ku tusayaan. Marka kuwa jurnalistyadan kaleete ma aragtay Yurubiyaanka ama Maraykanka amba shirkadahan kaleete waaweyn dee adduunka ama jaanaladan kaleete iyagba waxba nooma dhaamaan. Marka walaaltinimada maaragta la sheegayo horgu waa isweydiiyaaba xaggay taallaabaan sidaada masraaxiil bay ku kooban tahay iyo dowladdiisa mise ummadaha walaala. Marka iyadoo waataa cabasho un maaha, waxa weeye waa gif ay ummadda reer Jabuuti ay ka geysanayaan weyaan taariikhdu xusaysaa dhul tooleete la iloob maayo bari tooleete xukunkani amba dowladdani way socon kartaa dee abaalkay u galeen ummadda reer Jabuuti waayahay. Intaa fahmi weydiin waxaa weydiinayaa Ismaaciil Cumar iyo safaaradda furay Jabuuti xamar buu tegey xataa Samatar iyo Axmed Cali Ciyaal buu hor u kaceen reer Soomaaliya. Cabdinuur Alaalo wixii degii Jabuuti iyo Nimca Jaamac oo joogto oo ogtihiin halka joogto fanka iyo maxamed aad dugsi iyo kulli waa laga ogey. Marka ninkani muxuu naga doonayaa anaga, muxuu Soomaaliya ka samaynayaa Ismaaciil Cumar Geel? Hadduu kuwiisaba daymo uhayn uusan xurmaynayn kuweyna muxuu uda wataas lidii? Su-aashaasi ininka nagu soo noqoto weeyaan, anagu waan ognahay se Soomaalidu waa inay isweydiiso nin kuwiisa u xun
adam wuxuu ku taraya nin DC aan waxba aan daryeelin ta kale ta suulayay marka anagu waan ognahay waxan waa mashruuc tan iyo ku taqaartay waa mashruuc iska jira dawladdana baciira kan banay dalka Soomaaliya dhex jooga walaaltinimo uma joogey waa rag lagu shaqeysanayo weeyaan lacagtii ay kuwan midabkan afrikaanka ay ugu tala galeenna jeebada nin rag kale ku dhacdaa hadda rasaastayga loo dhigaa lacagtii jeebada kale ku dhacdaa waa ku imiga fahmiyadana ku macneeyay marka su'aashu waxay taalaa dawladda ka jirta maanta Soomaaliya ama umadda shicibka Soomaaliyeed inay horta u soo jeestaan oo waxyaalahan dhibaatooyinkan jira ay nala arkaan yaan rabnay si dawaad arkaysiin imiko way soo socotaa waa bilow bay ninkaa ninka si kolay si fiican baad arki doontii oo ka dhigi doontii waayay fahiyan ku celinaya markay shacabka jabu shacabka Soomaali markay Itoobiya tagayaan way iska galaan laba dhibaateeyo fiisa laguma xiro ama garoonka ka qaataan Kenya sidoo kale Djibouti markuu tagay qofku waa inuu yaqaanaa qof ama Ciise ah ama Samarona ama Carabta ah waa inuu cid uu ka garanayo Djibouti iyo Djibouti uu ilaahay hebel hebel baan aqaanaa ka dib aan aqaaninka ha hala soo daayana ka damina si suuliga loo socdo kale marka maxay taa waxa aan Djibouti sababay in dadka Soomaaliyeed in u soo mataqaanaa xurriyadda Djibouti u soo halgabay lagu gumeeyo oo waxa Ethiopia iyo Kenya ku sameeyeen iyo Uganda oo ku sameeyay Ismaaciil Omar Gelli iyo xubuntii ku sameeyaan. Horta mid laba mid baan isqabanayn wax isqabanayn marka ay kuleeyeen heer walaal baan nahay oo Soomaaliya heer walaal baan u nahay iyo dad Soomaaliyeed baan saa u dhibeynaa waxa ku sameeyneyna. Anuu horta qofku waxaan aaminsanahay horta dawladda Djibouti baa waxa ku shaqeysaa inay dadka kala qoqobto, inay dadka kala saarsaarto, inay dadka kala meelmeel ay ku xidho. Taas waa dhaqankan dawladda Djibouti maanta ay ku shaqeysay weeye. Dadka Soomaaliyeed an adduunada haday ogtahay aday ka imisatay inuu qaxooti yihiin oo qofka Soomaaliya ama Soomaali muqdisho ka imaada haduu adduunada ogtahay inuu qaxooti yahay dalka Djiboutina saas ahaan baa laga ogyahay oo qofku marka iska daa waliba taas garashada ee qofku mar alle markaas dad baa jooga qaxooti ahaan baa loo qaadaya qofkii lama oranayo waa Soomaali waa saas war waa dawladan aan u halgamayno waa dawladan aan u dagaalamayno waa dadkan aan cadaw ka dhicinayno taas meesha iyada kuma jirto marka waxay soo diinta mudan in dadku wajigaaga ma arkaan kulay waxay ku soo qorayaan dadka wajigaaga ma aragno ee kaamera isku toos haye hadal la ka malaynaya haye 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 haga soo haye marka waxa weey in laba waji ay xukuumadda Djibouti yeelato taa Soomaalida marka ka jawaabi doonta in marka iyaga u tageen waji walaalnimo ay sheegtaan dadka reer Djibouti marka Djibouti imanayaan aan reer Soomaali imanayaan in saa loola dhaqmo kulay iyaga ka jawaabaya aan labada waji aan iyaga kala saari doona insha Allah maalin dhaw waayahay su'aalaha aad qabtaan ayaad iminka aniga weydiin karaysaan daahirow fahmi waa diyaar horta anu su'aalaan qabaa su'aalaha shicibka intaan aanu soo noqday waaye shicibka ay halkaa ku soo qorayaan maxaa la soo galay Djibouti iyo waxyaalo badan waa intaan halkaa soo noqon asha qabo waxa weeyaan Soomaaliya maanta waa dawlad sida ay qaramada midoobay sheegtay oo maxaa ku dhaca dawladdii kumelgaarka ahayd maxaa dawlad maxaa ku dhacda Xasan Sheekh Kuure waa dawlad maanta la oran karo aqoon bay leedahay iyo khibrad bay leedahay maxaa sababay in ay ilaa hadda ciidanka amnigoogu ay u ogaan waayeen waxyaalo badan amba waxyaalaha loo geysto waxaan iminka aan misaalad aan kaaga soo qaaday qarxii ugu weynaa ee intan ay dawladda farmaajo ay joogtay isgoyska soobe ka dhacay 14 October baan okay qarxaasi idaacadaha weliba idaacadda Faransiiska ee TV 5 amba TV 5 la yidhaahdo khabiir dhinaca qaraxyada ah marka uu ka hadlayay waxa uu ku qiyaasay qaraxii maalintaas intii ku dhimatay Ilaahay naxariis dana ka waraabiyo intii ku dhaawacmatayna Allah ka caafimaad taamaha siiyo waxa uu ku qiyaasay 500 ilaa 2000 ilaa 200 waa waxa weeyaan waa 500 oo kilo ilaa 2000 oo kilo qarax gaaraya
ayuu ahaa waxaan la barbar dhigay safaaradii Mareykanka ee Tanzania ee difaaca inta ay lahayd uga ay haddana ciidanka argagixisada ay qarxiyeen safaaradaas qaraxa gaadhay waa dabaqyada soo dadiyay ayaa lagu qiyaasay in aw la mid ahaa qalabka la adeegsaday kii isgoyska soo baxa dhacay. Ok, 500 ilaa 2000 oo kilo wax yar maaha. Waxa la oran karayo waa masaabiir baana lagu buuxinayaa amba biraa lagu buuxinayaa maaha oo inta le isla sanadkaas laan qaraxa xuur bil weliba waxaan jeclahay bishii 9aad September 2017-kii een ciidanka Jabuuti komisyon shir baa dhacay. Shirkaasi waxaa lagu sheegay oo lagu soo bandhigay een qalabkii qarxayay miinada Sekad leedahay. Sekad waxa weeyaan xanjada la calashado haddii albaabka lagu talagalay tener fasti soo marin ee balandeega la yiraahdo xanjada la calashado in yar oo leeg oo seekaada haddii lagu dhajiyo albaabka uu dhaafaya albaabka lagu talagalay inay rasaasi iyo bunduqna uma soo marin ayaa xabad xanjada seekaadku ay qarxinaysaa. Komishinkaasi waxa uu sheegay oo soo bandhigay in miinadii maxaa ku yidhahdaa Shiinuhu lahaa ee buuraha lagu talagalay in lagu qarxiyo ee seekaadka la xaday oo la waayay. Komishinkii sheegaya komishin ciidanka Jabuutiya oo ka dhacay maxaa ku yidhahdaa Itamajorka amba maxaa xerada saldhigga waa ciidanka Jabuuti oo dhacay bishii 9aad 2017-kii. Marka waxaa leedahay halkaas aan soo fahmo maadi maqleysa oo ka booday ka booday su'aaluhu ka carraba malayaa su'aashidaad su'aalurigii maqan baad u gashay fahmiyo may uu soo soo laabanayo soo laabanayay كم فضايد سعش وصلنا غدا هرواك ما مغلا سافهم يو فهم يو مغلا سفي عن وماكو سوق يبا واحد يقول تري واحد يقول تري متقانا بم انه الى هايين ايا كوميشنار كوحال لقوا يجبوت وما bankaasi bom maaha waa miinooyin loo adeegsado waxyaalaha qarxa oo aadka ugu waaweyn ee weliba magaciiga la yidhaahdo Secat amba C4 la yidhaahdo waa miinooyinka ugu waaweyn oo waa bomka hadaan ka bomka ama miinooyinka lagu qarxiyo buuraha lagu qarxiyo kare waa ka magaciiga Jabuuti taariikhdeeda laga waayay xerad Jabuuti ayuu alaabtaasi yaalay taariikhda la soo sheegay ee la soo bandhigay in la waayay bishii 9aad baa ahayd. Waa bil ka hor qaraxii Muqdisho. Marka su'aashaani weydiisay maxay tahay marka? Waxa ay tahay taas ayaa la soo sheegay oo la dhigay. Markaasi miyaana la isweydiin war waxan la adeegsanayo waa qalab sideeya waa qalab ay dawladdu heli kartaa mise waa qalab ay shakhsiyaad argagixisa kamid ah heli karayo waxaan ku soo dhameeyo waxaa la soo bandhigay oo la lahaa waxaan helay
ان استوركي ugu weynaa ay al shabaab tu muqdisho ku lahaayeen oo miinooyinkoogii wax walba u yaleen waxa deesan tv yada ka aragnay aan baadacadahan facebook yada ka aragnay xarkay haayeen xarko xarkay haayeen waxa la soo bandhigay iyo rokeedo daalay oo hadii la isku geeyin ba wax qaban karaan laakiin inay marna wax een awood inta leeg ay yeelan karaan een uba malayo way marka maxaa sababay in ay la isweydiin waayo waxyaalaha qaarkood war waxan la isticmaalayo awood inta leeg buu leeyahay miyaana lala talin oo khabiirada adduunka ee miinooyinkaasi miyaana maxaan ku dhahdaa ayna arrinkaasi lagula talin qos anu arrinkaas waxaan u daba socdaa anigu waxaan ogahay ninka shaqadiisa ku waayey alaabtaas nin miskiina ana sorry way nin miskiina oo muwaadin reer Jabuutiya anna maanta ku sii dheeraade oona ka soo jeeda dadka aad looga tirada badan yahay ayaa lagu qabsaday arrinkaas oo ilaa hadda shaqadiisa ku waayey oo howlgab lagu geliyey isagoona shaqana ku lahayn muftaaxana meesha ahayn muftaaxa meesha oon ogsoonahay ninka koroneelka ina qiyaad leedahdo in aw muftaaxa miinooyinka wahayey isaga marka laga yimaado chef de corps CCO-da xerada CCO-da la yiraahdo ninka haystay inuu noqon karo ninka labaad ee awood u leh in miinooyinka bixi karaan ama la xireyn karo haba noqotee ninka khabiirka ay ina shaqo ku lahay inaan awood u lahayn markaasi inuu muftaaxiga wahayo meesha uu ciidan ilaalinayay sababta loo dul saaray ee maanta bariiskiisii loo gooyey ayaan anigu weli hadda daba socdaa okay taas waa tu anaga noo dhaxaysa laakiin inigu dawladda maanta cagaha isku taagtay sidee u ogaan weyday in waxaan la isticmaalayo awoodda inta uu leegyahay amba awood lagu heli kara may tahay oo argagixisa heli karto mise waa awood waddan shisheeye aw fara kula iman karo waxa weeye waxaa jira xikmad leh baada nin baa kula dayday daalna kaa badan in la helna aan doonahayn daa in abadkaay dadka soomaaliyeed markaa fiirisa madaxdoodii waxoodaba xifaarta dhexdooda ku mashquulsan yihiin horta kuma mashquulsana arrimahan mataqaan dhacaya ama dadka qaarkood xanuun kuma hayso laakiin xogta aadna kaa dhawaajinayso oo aan jeclahay inaan fahmiyow barnaamijkaas marka ka baxno aan si gaara meeshiida life kaaga soo geliyo oo aan kaa wareysto waxa weeye hadalku iyo xogta iyo macluumaadka la helayaba way soo laalaabanayaan fahmiyow oo waxay ku soo laalaabanayaan qaraxyadan waaweyn iyo miinooyinkan iyo bustooladahan ay shabaabku isticmaalaan hubka oo dhan ba Jabuuti buu soo marayaa oo wuxuu ku soo laalaabanayaa macluumaadku uu inta badan sheegaya ama reer galbeedka la sheekaysa ama dadka sirdoonka Jabuuti la sheekaysa qaarkood askartu waa baahan yihiin saraakiish waa baahan yihiin Jabuuti haddaa wax weydiiso waxba badan kaga qarimayaan marka macluumaadku wuxuu sheegayaa TPLF iyo Ismaaciil Cumar Geelaba si wada jira arrinta bayn jireen macluumaad runta ah taas qaraxii ka dhacay soomara dowladda soomaaliya ribootkii qortay uu ku qoran yahay kuwa xaalada ribootkan uu ku qoran yahay un military groupkana waa saddex kamida way soo weydiiyeen waxna warbixinna way ka qoreen in la sii daayin kala moogi miinada qaraxa sooba loo adeegsaday Jabuuti baa laga soo qaaday inta la isku raacsan yahay wey marka hadalkaagu maanta aad leedahay Seteembar bishii sagaalaad 2017-kii ayaa la waayey miyada in la helo qof adoo kala xoogaalo maanta arrintan barqaad furay wax ajiib weey marka laakiin aniga ee muuqata madaxdii mas-uuliyiin iska saar lahayd oo miinooyinkan iyo halkay soo maraan iyo macluumaadkan iyo hubkan shabaabka gacanta ka helaan raadin lahayd ee muuqato waanan arag madaxaasan hadda haysan anaga laakiin waxaan ka roonahay anagu waa hadli karnaa aliiskii waa nafisaynaa waxaan qabna waan sheegaynaa waa hadlaynaa idinku laakiin haddaad jabuuti joogtaana ma nafisi kartaan haddaad qurbaha joogtaana ma nafisi kartaan laba baraba kligi tri ayaan daba taagan waxyaabaha yaab kale aan ka bartay reer Jabuutiyaasi waxaa ka mid ah gabadh fanaanada ii sheekayso gabadhu waxay tidhi annagoo xanuunsanayna oo dhibaataysan oo nala sacaabay oo ayaa Ismaaciil u haysna leeyahay markaasaad la wariya a adigu lacag madig bishaa maxaa dhacay maada muslim ma faraxsanayn anigoo cabsi ka soo baxay tiri maxaa ku faraxsanaya may abba ma aad in yar jirdamaandu fata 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 oo ay yar qosasho iska dhigto xitaa qalbigan ka xanuunsanaya miyaan qosli karaya
daahiraw adiga hadalka watee su'aal baa igu soo noqnoqona sidoo shicibka ay aad noo soo weydiinayaan oo la wariye hanan waddanka Jabuuti u dhalan amba shisheeyaha waxay dhahdeen qofkanan u dhalan maxaa soo dhex gelinaya arrimaha Jabuuti deorta aanu Jabuuti waa u dhashay waxa uu dhashay Jabuuti waxa uu dhashay ninkii ugu horreeyay ee Faransiiska ku tuuray gantaal aniga adeerkay da'da aabahay ka weyn buu ahaa Jalahar Shabeelleeda waa caan ninkii ugu horreeyay gantaal dhexoga dal ka tirsan oo raashka uu soo tababaray ninkii ugu horreeyay ee gantaal ku tuuray ee gumeysiga Faransiiska adeerkii buu ahaa dee waxaan leeyahay dadkaasi adeer dad Soomaaliyeed wey meesha jooga waa gartay haddii dadka Soomaaliyeed kuwii xaq u lahaa inay ka hadlaan ay xeer iyo laaluush ku aamuseen oo midna la xeertay oo la yidhi adigu madaxweynaha ku jecel adigu gabadha ilmaha la tahay taliyaha saaxiib kula ah albaabkiinu waa ku furan yahay haddii la yidhi haddii ka heesi lahaa fanaaniinta kuwan lacag la siiyey kuwan mataqaan la yidhi aqaalo laga siiyey dhulkoodii dee anigu markaa waxaan is leeyahay dhalinyarada aday kamid tahay ama uu faahiye kamid yahay ama uu fahmi kamid yahay ama uu sabo kamid yahay ayaad isku gruubtihiin oo waxaad tihiin ku bedeli lahaa dulmiga dalka Soomaaliyeed ku haysta Gaarisa ee ku haysta Wajeer ee ku haysta Jabuuti ee ku haysta Jigjiga ee ku haysta Afdheel waxa weeye anigu haddaad ni Soomaali tahay ya anigu fiiri oday Ciise ah labada oo Ciise xeer bay sameysteen oo marka tusaale soo qaato inkastoo dee aan wada ahayn kulligooda Ciise ayna haddana xeer bay sameysteen wuxuu leeyahay Ciisuhu xad iyo xadid ma laha ama ha ku dhasho halka ama halka ha ku dhasho waana qabiil Soomaali kamid Soomaalida kamida dee innagu markaasnagoo Soomaalida maanteen haddiiba Ciise xadud lahayn seen anaga xadud ku yeelan karnaa anigu wuxuu qaba wiilka Wajeer joogay Gaarisa waa inaan qabaa joogo mataqaana Jigjiga iyo joogo kan dhagax buur joogo waa inaan qabaa kan carta joogo iyo kan joogo Jabuuti wuxuu qabaa waa inaan qabaa marka waxa weeye aniga waxa weeye haddii kuwa laalush qateen waxaan doonayaa inaan afka laydin qaban oon maanta jaantikan heysto caafimaadkan heysto iyo eladigi u jiro aanan kaga faa'iideeyo shacabka Jabuuti uga faa'iideeyo ma ahe waad ogtihiino Jabuuti kaliya hadda uma cusbo dee Jigjigaba waatan ka haldiri cabdiilay intaan ka hadlay waad ogeydin qalbi dhagax wax amar laga xirtay intaan ka hadlay waad ogeydin qalbi dhagax maanta waa nin dhamma ugu awooday kiilka Soomaalida cabdiilayna waad ogtihiin xabsi uu ku dambeeyey inkastoo aniga ku faraxsan inay orobada xirato aan ku faraxsanayn marka waxa weeye adeer xornimo waa loo dagaalamaahe 19 inoo SYL ahaa keenay gobolnimada Soomaaliyeed maanta Soomaaliya ku faaraysay waxa weeye dhaqanka gumeysiga wuxuu qayb ka yahay aan barbaqaanada ama waxay maskaxda kaga dilaan Jabuuti maxaa kaa galada uga hadlaysaa waxaan ku hadlayay maxay soo af Soomaali maaha Jabuuti waxay ku hadlaysaa Soomaali maaha Soomaaliyeed maaha waa inaan dadkani Faransiisku ku dawaqay dadkani haddaad weyso qof kale Jabuuti Baaris maxaa ka dhaca maanta wuu ogyahay haddaad weyso xawar maxaa ka dhaca ma ogaba ma aqaan kuliya Faransiisku la hadlaya de waa inaan marka integration sameynaa isdhexgal inagiya dadka bedeli odayaashan ah gumeystayaasha kale iyo taliyaasha marka waa in anaga horkacnaa calanka isbedelka isdhexgalka bulshada Soomaaliyeed waan gartay daahiraw ka dhexgale markaasi waxaa ka go'an xurriyadda namba madaragta si cadaalad ay u heli lahaayeen muwaadiniinta reer Jabuuti ha aniga fiiri anu maanta iminka idin ma lihi Ismaaciil hadda oo meesha ka baxo ma aha laakiin waxa weeye Ismaaciil waa aliisti aqbala hadduu isku siga banan yihiin rabo wuxuu ku waasho dadka laynayo aliisti waa inuu aqbala dadka haba laayicin inay dadka noolaadaan oo ay caafimaad helaan oo ay waxbarasho helaan oo ay kooran helaan oo ay biyo helaan ya waa in lixda kale dhaqaalaha ka soo baxay Ismaaciil Cumar Geele uu dadka Jabuuti ay ka muuqdaan maaha in lacagta uu ka qaadayo oo aqal kaga dhista xamar waa ogna xamar wuxuu ku leeyahay xaafad buu ku leeyahay xamar okay waa weyn buu sameeyay taa Cabdiraxmaan Boorac dhacay maanta ina geela carab baa dhacay xoolihiisi waa xoolihii shacabka Jabuuti ay lahaayeen waxa la dhacay oo asal goolu qaaday waxaa yoolay waxoolihii dowladda waxoolihii shacabka Jabuuti marka xoolihii dowladdu xalna shacabku ha ka noolaadaano kana haye kana hiwa wa naas qarsoon ya marka daahiraw
ما في دغمينا موديان لقنا حي لقنا حي ناسكي هالشي قالوا نوغيان نحلي إي قولي نولين يان اللي صنعين للدونيان كونا حي لقنا حي يا مرك الظاهرة أن حضان سؤال كلام كويدين يا أن عاوان ولا جوغنا الكمبان أديجا أن فهي يور سماء أي محاكو رحضا ما شاء الله ضد بدن أي أو محاكو رحضا أو مدري جوتي رير سوماليا با أي نداوانا يا مركاسي حدي عاوة أنه أمبا عشر شهدو تمادو ونو أودوين إن هلقين كاسي ودنو ميكاكو أنت هاي إلا أنت هاي حريات أم بعد دالت ودك جبوتي لغي هلايو إن هلقين كاسي هاد أجوب ستيد ولا لا غرير جبوتي أنا واحد كوب الله قاضي يا هور إلهي والله هو بالله هو طلاه الشعب الجبوتي يا شعب كا كان يجو مستي كوب يتوب يجو مستي كوب أنا أما تقال ماشي أنا كنت أشكي سود جدر هاي الصومالية با عطكو ذاكو هلايا لالوشي سما يديقو ذا إنكو ظلمين مايو وحام كنتصي يا عوا هبين إلهي جبوتي أو دفقو أي حقوق ليهين أو يلمه دريس اسكولة يكو آذان ليهين أو كارحف من ليهين إنه إسماعيل عمر جيل أو أقبله أو إسماعيل دبا ماشي كو على يوله أو أصار يا حبيبي البراح يا إيه دبا إسق إسماعيل موتة وسقوا يسقبوها دبا وعليا صح بدك يكون عليهم هدي النبي اللي صادر لها النبي كا محمد النبي كده بيلا مصادر يعني هدي النبي كلا صادر لها أذن نقول لها ملح وين وحوي لبيك يا لبيك يا إسماعيل كيدك شيء قصص عليك الله يرحمه أودنت نكي هذا إريغاس يري أودنت وإن هذا الساعة الجغل مالا يا أضغي بكو على كواسي إنك كاكر حمد بض كوب الدنيا إن الدنيا آخر كواتو أنك لكن وإن عدالة فشا كسي إنك كوب قريب بني حدالة بني إن ذاتك حق والاستي وإذي أقل والبطك وضبق لها كالسرين جوجي وقفك التوجرين تكي جوجي وضبك كوران تكي جوجي ونوشي dadka jabuuti gabdhaha qoras baa weesh waxay xaq u leeyihiin waxay ku nool yihiin kuwa kale ee Soomaaliyeed en waata dahiro en waxa lagaaga fadhiya balanqaadka had balanqaaday en hadeena ajashadu iman amba had xanuunsan amba waqti awna ku helin in aad ma aragtay muwaadiniinta reer jabuuti dibanayaasha aad ag joogsatid en heelka iyo hooga ha ka weynay edaacadaha Soomaalida markaan ku leeyahay wa VOA BBC Universal Balayo Home Cable Gabi waxaan oodan iskuula geey heel iyo hoogan ka weynay iyo ma aragtay saxaafad madax banaan oo aan ka weynay inaad booskoogu aad u buuxisid ba lagaaga fadhiya balanqaadkaad balanqaad baa waxa uu ka qontaa soo aasha ka soo daye taa waxa taa loo jibe awayan daahir Dijoga ina maanta la soo dhigay nin passport sito Woodland jooga wariba dhexdii ni jooga Soomaaliya dhex jooga oo ma dareen Djibouti gaar ahaan dadka maareeyay ka soo horjeeda sidanka dalkeena Djibouti ka jira ama mucaaradka la weeydaado ama madaxweynaha ka soo horjeeda isku mowqif ahayn dadka soo dhan ka dambe soo hadla oo balan qaaday inuu madaxa uu ka tooganayo ninkaasina wuxuu dhex jooga dal Soomaaliyeed weeyaan xeerarkiini iyo shuruuciini iyo maxay kale yihiin arrintaa ninka caynkaas ma soo free meesha la iska qabto qasood inta la iska qaataa video la soo duubaa xaqiina horta ninkaasi waxa weeye ninkaasi ki waa tiibiga xasa gulaa doon meesha lagu dilay oo USC da uu ahaa meesha meeshu joogjo USC da uu ahaa wakiil uga ahaa Djibouti u fadhin jiray marka ninkaasi inuu soo hadlo way fiicnaa sababtoo ah ninkaasi waa raadinayay sawirkiisa raadinayay muddo ninkaasi waxa weeye waa ninka Ismaaciil iyo Maxamed oo Saciid iyo odayaasha oo qaabilsan gudbinta hubka sharci darada ah mataqaana markii buu la geeyay kooxda Daacish ee meelaha ugu gudbiyay ka soo iibiya mataqaana marka ninkaasi hawshiisa dhalinyarada Djibouti u taala ee dhalinyarada Puntland u taala waxaan leenahay kuwii qaraxyada waday kuwii hubka sharci darada gudbinay maanta waa kuwa basood ayuu wato Ismaaciil u shaqeynaya ay mataqaana soo galeen marka ninka ali waxaan u arkaa inuu soo muujiyo wax weyn dhawrkiisuna caalamkan waa u gudbi doonaa way arkayaan wax trade uu sameeyay shacabka Puntland shacabka Soomaalida way arkayaan
marka imminka ninkaas la yaqaan way adigu ku shaqeeyay ha ka walwal oo shii su'aal qabanaya en salaam horta lama maqla qalo ku socday en daahir wan bal inta hor wan maqla laakiin hal su'aal baan ka faydaysanaya oo daahir wan maqla sawal maleenaya haye ku soo wan maqla sawal en waa ku maqlaya ha waagii hor waxa la run jiray in qofka uu afdheer calayba haydo afdheerdu calaybi waagii hor ahayd moogta waaye en maanta laakiin waxa waa la fahmay afdheerdu waxay tagantay waa qof ay dhaw qiiso meel dheer gaaray waaye en maanta waxa tahay in Soomaali ama qoraa ama in suxufi ama abwaan ninka maanta ugu afdheer Soomaali baa tahay na marka en maadama adigu ugu afdheer tahay kulli en waxaad naga saartay cabsidi kale ahayd ama aan uqdadi kale nagu jirtay sidii aan kuwan sheegtay madaxa banaan saxaafadaha madaxa banaan baanahay ee aroosada iyo en riba halka ku xanuunsatay iyo waxa ka sheekaya horta maanta en uqdadi nagu jirtay waad naga saartay kowdi waye en marka waxaan aaminsanahay in quality de u sareysaad noo buuxso maadama ninkii ugu afdheeraa ugu dhaw qiiso meel dheer gaadhay marka waxaan koocsanay waxa weey ama su'aal ah dadka maxaad u sheegaysaa adigu in saxaafadaha madaxa banaan imika wixii ka dambeeyay maxaad kula talinaysaa inay jinuucyada ka qaataan calaar waxaan ku sheegay faahfaahin waxaan ku sheegay maanta ka qor fiowe ibc iyo fersal iyo home cable iyo kulli waxaad arkayga safka ku jiro anaga saa u qaylina ka u qaylinaya waxa weeye ismaaciil dadka wuu biiqsadaa satellite-kan kaa saarayna website-kan kaa xirayna laga booqamayo jabuuti waxaas lagu biiqsadaa laakiin maanta la joogo horta waxaan ku sheegay tv iyo idaaca la dhegaysta waa laga gudbi daahirow waxaan kuugu daray ninkii muxuu ahaa wasiirka arrimaha dibadda ahaa yuusuf garaad buu ahaa oo markaasi agaasime ayuu ka ahaa b b cda iyo v o da waxay xadgaran maaye aha isaga iyo waxaa la socday laba cameramaana ayaan jeclahay oo haystay iyaguna basport kenyatia cameramaan iyo nin wariyaa jabuuti bay ka soo degeen jabuuti bay ka soo degeen airportka lagu xidhay markaasaa lala sugay diyaaraddii kaloo imanaysay oo lasoo saaray weliba labada nin baasboradoodii lagala hadhay isagu baasboor ajaanibu watay laakiin labada kenyaankaba watay baasboor koogintoo lagala hadhaa laga yidhi waa laniga soo daba dirayaa weliba markaasi dowladda jabuuti waxay awooddaa maanta ay ragganay cabsi yar baa ku jirta iyo in laaluush qaadataba cabsi yar baa ku jirta oo dee waaka waaba yuusuf garaad waxa airboorka jabuuti laga celiyey oo la baxdilay markaas waa ogahay ha laakiin waxaan ku sheegay iminka wixii waa laga soo gudbay t v baa la sugayaa idaacad baa la sugayaa may islaam weliba bahalkeedaas ishadanaysaa halow may maqlaysiina aablayaaray ya youtube ma xakamayn karo instagram ma xakamayn karo snap jaad whatsapp ma baanday hadba dhinac baa laga soo geyay inuu isaga waasho mooye ma xakamayn karo ismaaciil waxaan leeyahay ismaaciil inagu xitaa anaga hadda markaan reer ahaan la yidhaahdo waa noo hiiliyey oo soomaali ka sukow waxba noo qabtay haddaan dhinaci kale waa kaa naga dabeeyo arkay soob wixi ka dhacay oo kun qof hal maal nooga dhimatay ismaaciil waxaan leeyahay ismaaciil oo albashiir xabsiga dadkii inuu ku xiro u dhistay ayaa lagu xiray waa adduunya xaalkeed ismaaciil oo albashiir wuxuu u xiran yahay roodi qaaliyoobay ayuu u xiran yahay adigu in lagu xiro oo lagu daldalo kaneeco iyo kooraan la-aan iyo kadeed iyo keligitaasnim ya waxa weeye hadhayarsanin waxaan ku leeyahay ismaaciilow iminka v o a iyo universal cidmo daawato cidnama dhegaysato dadku social media ku xiran yihiin waa kuwaa dhalinyarada maanta ninkaa faahiyaha ninkaa fahmiya warsame madaxweyne kaama rabaa kuguma haystaan kursi kursiga kuguma haystaan kuma leh kursi nasi ma fahamtay wasiir ma rabaan waxay doonayaan biyo yare cabaan iyo aqalkood koronto u gelisiiyo waxay doonayaan cadaalad inaad fasho wax kale kugu haystaan nimankaasu ma jirto
waxaan ku leeyahay Ismaacilo dhawaaqa baxaya hooy miyay dhagahaagu maqal dhugtii baa kula hadle miyay dhagahaagu maqal hadday dhagahaagu maqal miyay dhayahaagu arag qaranka dhitaysate dhadhaabay ku leeyihiin daahiro waxaan kaga yar faa'iidaysanayaa fursada aan lifeka ku jirno ayaan kaga yar faa'iidaysanayaa anigoo farin u diraya muwaadin reer Jabuutiya oon jeclaan lahaa in au kulli aan jeclahayna in au gaari doono. Muwaadinkaasi Khadiir baa la yidhaahdaa, Ingiriisku degan yahay, London buu degan yahay. Ninkaasi waa nin taksiila ah. Ninkaasi waxa uu haystay uu awood u lahaa emailkii iyo passwordkii maxaa ku dhahdaa federationga atletismiga amba federationka orodyaanka ayuu maxaa ku dhahdaa emailkiisa uu haystay. Inta uu emailka iyo passwordka haystay iyagoo wakiil ka dhigtay ninka taksiilaha oo isagana ay isku xidhan yihiin nin cadaana oo Swedisha. Min fadlan Khadiiro, waxa aan kaa codsanaynaa 26 dadood ee shirkadda Nike ay kugu soo dhiibtay ciyaartooyada reer Jabuuti ee hadda Ingiriiska ku haysatid, ee wasaaraddiina aad ka tiri $4,000 soo dira. Fadlan, inta aanan sawiradaada iyo ceebahaaga iyo maxaan ku idhaahdaa annagu ogsoon adiga iyo ninkan cadaanka Swedishkaay aad ku wala labisantiin dharkii reer Jabuuti ay orodyaanadiina maadaragtaheed ay ka qaawan yihiin, min fadlankum sida ugu degdeg badan alaabtaas kaga dar. Waanad mahadsantahay Khadiiro. Weliba kaaga daranka wuxuu la soo fadhiistaa afafka qaarkood markaad sheegaysid ee loogu talagalay dhalinyarta Jabuuti, dhalinyarta tababarada ku jirta, inta dalka u orodda iyo intay soo kacaysaba loogu talagalay, isaguo ku meeraystaa taksigiisu ku wataa laifafuu ku soo galaa isagoo ku xaraboonaya wixii loogu talagalay iyo xaggii loogu talagalayna waa loogyahay. Markaa siduu fahmi sheegaya waa run weeyaan howlo badan oo adiga kugu saabsan haddaan aad u baahnayn in banaanka lasoo dhigo sidana kale ta qaarkood xolaha dhalinyarta reer Jabuuti loogu talagalay rag iyo dumarkaaba atleetyada reer Jabuuti loogu talagalay iska celi weeyaan haddii kaleeta macal tagsigaaga xagga lasoo dhigi ku socod daaro waayahay. Marka inta maanta qaybtaasi aan ku hakinno, waxaan u maleynayaa isbeddel Jabuuti way foolanaysaa. Maanta lama joogo shalay ma aha, maanta cid xakamay kartaa warbaahintu male, dadku waayaan. Anigu waxaan dhihi lahaa adeer meeshu boqortooyo ma aha. Waxa weeye Ismaacilo, waxaan dhihi lahaa waxay hoosjoogayaashaadan falayaa ka fiirso oo u fiirso. Wuxuu ku yiri aada qoor yar mooyaa mise Ibraahim Garle mooyaa xasib gule abdoon ilaah u naxariistay. Wuxuu ku yiri waxna dibadda maa dhigan docna kuma yaallaan, kolkaa daacad baa tahay, haddana daawadaa tahay una daacad baa tahay. Macnaha mataqaanaa wuxuu yiri waxna dibadda maa dhigan, dee lacagtii qalankita xasib guulada dibadda maa dhigan docna kuma yaallaan, kolkaa daacad baa tahay wuri, haddana daawadaa tahay una daacad baa tahay kuwa qaranka dhitaysanaya ee lacagta xalaya una daacad baa tahay. Ibraahim Qoryar wuxuu yiri ay xidulad iyo maxaan jecesha ururtay ay xiduraad iyo Ismaaciil buu ku yiri ay xiduraad iyo maxaan jecesha ururtay daarahaana lugaa male dusha saaran maysan haddii danaanido ya gabaygaasi maantuu joogaa Ismaacilo, ilaahay waa ku dhiibo xoolo jeera ka qaado Maraykan ka rogo Faransiiska iska gacma gacmayso ya Ismaaciil soo heshii Maraykanka hoosta ula hadal waxaaga iska golo daarada dheer samayso bangiyada digshiil iyo qolooyin badan iska maalgasho caanaha qasab ku cab wiilkaaga ku maalgeli roodhiga hebel hebel kaas ku maalgeli iminka waa iska haysta waa naaxli. Waxaan leenahaa dalka hoos u eg, dadkana hoos u eg, haddaad iga diiddo adeer meeshuu liinta dhanaan ku cabay Albashiir baad ku cabi waa marka kugu ixsaan dhow. Annaga filosofiya nahay dad hadlaanaa waxaa sheegana inta badan way dhacaan. Iminka haddaad sidaado kuwaanay ku shafeecaya ee ku naxariisanaya aad dib u aragto adeer maalinkaas warisan doonaa cabdiilay balinta meeshu ku cabi waas ogna ya ismuu lahayn cabdiilay awaan laf baa taxashaysa dhagax buur iyo jigji adigu xabsigii ayaa linku cabi cabdiilay ismuu lahayn adiguna taqaana xabsigaa linku cabi
lamada madaxweynaha kaana wasiir gaashaani ku noqonaya Ethiopia milisnaawna ismalaha dhulka intaas ku talinaysay ayay oromo maanta boqortooyo ka noqonaya ismalahay ya marka waxa uu ismaaciilo ayarsto ha anna daahiro wadamaysay kullay in farintaad gudbinaysay wadamaysay aniguna in yar baan ku darsanaya oo baaq yar u yar diraya madaritaad militaryga Djibouti in militaryga Djibouti saraakiisha Djibouti ma waxaad noqon doontiin militarygi Soomaaliya siyaad bare Allahu naxariistay bisa waxaad noqon doontiin militaryga Suudaan ee wadanka badbaadiyay kuwi Soomaaliya wadanku kabu dambayn markaas iyagana taas aan u jeedinaya nin walba waxa uu ka masuul yahay rasaasta dhuntiisa ku jirta ayuu ka masuul yahay taliyaha xukumaay masuul u gaba isagana laga la xisaabtami doonaa waxaanan ogsoonahay in markay kacdoon maqleen in la galay shir oo ay ciidanka wadanka oo dhan ay galeen iyadoo oo 77 ciidanka wadanka lahaa oo dhan caasimada la keen caasimada maxaa laga ilaalinaya caasimada ma xuduud ba boqolkiiba 70 ciidankii wadanku lahaa booliis jandaran iyo military kuwi badda kuwi cirka inta oo dhamaarka isku geeyay caasimada la isku keenay maxaa laga ilaaliyaa caasimada waxa weeyaan shir baa la galay waxa la nidaamsaday in madaragteed haday kacdoon dhaco oo laba qof ay soo baxaan cimilada lagu xisaabtamaya dhulku waa kulul yahay waa la barjeenaya waa la mirqaamaya isku wala geey waxa la leeyahay marka u horeysa 200 bay ka bilaabmay 200 waxa go'aan la gaaray 30 ninka uu lagaga siiyay waxa la gaaray in madaragtay in xaafad xaafad iyo dariiq dariiq inta ku dhacaysa inta nin ay joogsanaysa in la sii diyaariyo billaah calaykum nin walba oo askariyana waxaan baaq u diranaa waxa uu mas-uul ka yahay rasaasta dhuntiisa ku jirta taariikhduna ku qori waqtiguna ku qori doonaa in amba militarygi Soomaaliya noqoni amba ka Suudaan baad noqon sax waayay fahmi waxaan rabaa live ka waxa baxayna telefoonkaaga rutudki inta furato life aan soo galayaa in aan arintii qadiyadii meenada Shiinaha ee la xaday bishii September aynu intaa oo qoran life keyga aad ka hashaa dad baan baa gooni u soo gali oo barnaamijka muddo xigaha laga dhigo an orta kan aan ka baxno waan wala hadlaynaa ay hayo way wa salaam aad baan salaam ula alaqo baad ma asantay dad salaam aleekum dad aad baan ma asantay fahiye fahmi wana ka dadna ku aad baan ma asantay waran salaam ya dhamaatiin ramadaan kariim caafiye musaamax dhamaatiin caafiye musaamax caafiye musaamax dhamaanta kala daawanaysana ya inta la daawanaysana caafiye musaamax haa ramadaan kariim exactly ramadaan kariim ramadaan kariim dhamaan inta dalka joogtay dad joogta soomaali weyn oo dhan inta afkayga fahmaysa aad baan isu salaamna assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh Thank you.